الحمد لله الله سبحانه وتعالى يا ما هذا يسكل ويقول هذا نيجو عافبات خب إذا فيديو كل عصب إذا صدو إذا كانوا حارجين إذا عافبات خبتي التحرس لله عافي ما تابسيه اللهم آمين باتلو حلو وضع ورقة معجزة أم علين معجزة سبحان الله معجزة ما هني معجزة يا الآن ليه كرو ورقة داسيتي أيام ما أنت أقول إذا فائدوين كذا يوحيا وهلا فائدة يو وحي ودكسنت هاي إيشا سحرك iyo caafimaad badan daawo fiidiyowga bilaaw ilaa iyo dhamaad sida wax walba maskaxdaada aad ugu qabsatid insha Allah bismillaahir fataahil aliim wassalaatu wassalaamu alaa rasuuliil kariim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal ku soo dhawaada kuwiin heej soomaali idiin salaamay meel walba aad u dhidka joogtiin iyo xilli walba idin tahay waxaan idiin rajaynayaa khayr caafimaad dhammaantiina soo dhawaada ku soo dhawaada qalbi furan aad iyo aad ugu wada mahadsantiin waa mahadsantiin inaa idiin doonay marnaba kama daalay kamana caajisay man laa yashkurinnaas laa yashkurillaah saxaabteyda qaaliga maanta waxaan oo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka allah subxaana watacaala arladan soo dhigay inta laguma soo koobi karo subxaanallah marka marbo mid ayaan soo qaadan doonaa hadduu ilaahay subxaana watacaala raali ka dhigo maanta waxaan oo wadaa warqal ghaar warqadaneti waxaa la dhahaa warqal ghaar sidoo kale waxaa la warqada ama macaleenta nabi muuse calayhi salaam sidoo kale warqatu lawra ayaa la dhahaa englishna waxaa lagu dhahaa bay leaves hadaa soomaali ku kaseesid hoos iigu soo qor insha allah waan ka faa'iidayaa awaalna waan kaaga hayaa saxaabteed qaaliga ah marka maxay tartaa warqadaneti warqadaneti mucjisooyinkeeda subxaanallah aniga waan la cajabay adigana waxaa rajaynayaa inaad la cajabi doontid warqadan horta waxaa lagu darsadaa dadku waxay ugu yaqaaniin waxay ku darsadaa khaasatan dad hindida kaariga markay sameynayaan camal waxay ku darsadaan maraqa bariiska meel walba ayaa lagu daraa waa carfayaa waxaa ku jiro saliid carfeysa ayay warqada ka samaysan tahay subxaanallah yacni waxay ka mid tahay buhaaraadka ama waxabaajaadka ayay ka mid tahay sidoo kaleeto warqadaneti markii laga reebo cuntada ku carfinteeda mucjisooyin badan ayaa allah subxaana watacaala ku manaystay ayaa rabnaa meeshan inaan ku xusino mucjisada ugu horeysa oo cajiibka ah haddii aad la dhiban tahay il amaba sixir subxaanallah way kaa caawineysaa oo wadaado oo yacni ayaa xitaa sheegeen inay dad badan ka faa'iideen oo ay caawisay laakiin waxaa loo baahan yahay yaqiin in aad qalbigaaga gelisid inaad ku daawoobaysid warqadaneti way yar tahay laakiin faa'iidadeeda ayaa aada u badan marka waxaa rajaynayaa dadkaygana inay ka faa'iidaysan doonaan subxaanallah haddii aad uwad rabtid ama uwad aad isku diyaarinaysid ilaah ayaa uwad ka hayo saddex bil ka hor haddii aad warqadaneti isticmaashid sidoo kaleeto uurka ka hor iyo uurka kadib labadaba waad isticmaali kartaa oo wax dhib ah ma ku keenayo sidoo kaleeto cunuga xitaa wuu u faa'iideynayaa rag iyo dumar bacaleyntaaneti aad iyo aad ayay u anfacaysaa oo ugu wanaagsan tahay waxaa rajaynayaa inaad ka faa'iideysa doontiin sidoo kaleeto markii laga soo tago jinka iyo sixirka iyo isha sidee iskaga daaweyn kartaa warqadaneti hadduu sixirka guriga ku jiro waxaad sameynaysaa biyo ayaad ku karkarinaysaa kadibna cusbo ayaad ku shubaysaa kadibna guriga ayaad ku bilbilaysaa haddii aad adiga sixirka jirkaaga ku jiro sida culimmada ay sheegayso waaye waxaad sameynaysaa warqada ayaad karkarinaysaa mar walban waxaa fiican inay waraaqyada faqad aadaan saas camal inay aadaan ee ahaanin yacni tiro isku dhan tiro isdhaafsan inay noqoto ayaa fiican ayaa la sheegayaa marka biyo ayaad ku karkarinaysaa badanaane haddii aad rabtid inaad cabtid badanaa saddex warqad ha ka badinin insha allah saddex warqad ayaa biyo ku karkarinaysaa kadibna waa dhigaysaa kadibna waad cabaysaa markii aad cabtid aad iyo aad ayay ku caateynaysaa xeerta dhan ayay kaa shiilaysaa xundurta mandhiciraha meel walba way u fiican tahay subxaanallah warqadan markii aan dhahayo mucjiso ma ahane mucjisayaal inaan la dhahay aheed sidaan waaye mandhiciraha aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay inta ma lagu soo koobi karo asxaabteyda qaaliga ah vitaminada ku jirone maxaa waaye marka vitamins iyo mineralis ku jiro subxaanallah vitaminka ku jiro ugu horeeya waxaa waaye waa vitamin c sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin a sidoo kaleeto waxaa ku jiro potassium sidoo kaleeto magnesium waxaa ku jiro sidoo kaleeto
زنك ayaa ku jiro iyo فيتامينو badan oo inta lagu soo koobi karin ee سبحان الله sidoo kale to sokorta nooca labaad sokorta nooca labaad aniga nooc inay jirto bu ogeen laakiin markii aan soo baaray sokorta nooca labaad aad iyo aad ay ugu fiican tahay dadka sokorta qabaan sidoo kale to jirka waxay ka nadiifisaa sunta سبحان الله jirkaaga sunta ayay kaaga nadiifinaysaa haddii marku caateeyays oo cadiinta ka dhalaalinayso sidoo kale to kansarka nooc walba uu yahay ilaahay ha naga wadana jeeyo inta la dhibaateysan ilaahay ka caafiyo kansarka nooc walba uu leeyahay noocyo badan uu leeyahay somal nooc walba uu leeyahay ayuu daawo u yahay ama uu ka caawinayaa haddii aad yaqiinkana ku dartid sidoo kale to jilba xanuunka sidoo kale to ilkaha ayuu cadeeyaa budo ayaad ka dhigaysaa waad shiidaysaa kadibna waad ku cadaysanaysaa سبحان الله ilkahaaga waad arki doontaa haddii aad ciridka sidoo kale ka jiran tahayne waad ku rumaysanaysaa natiijo adiga ayaaba arkaayo sidoo kaleeto jilba xanuunka ayuu u fiican yahay maadaama uu calcium heesto calciumkana lafaha aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay iyo waxyaabo badan asxaabteyda qaaliga ah inta lagu soo koobi karin aniga waan la yaabay waan la cajabay سبحان الله marka ugu horeeyo waxaanba kala yaabay sixirka sida uu u daaweynayo markii aan baaritaanka waday sidoo kale dhowr journal waxaan arkay xitaa warqadan ay dhahayaan haddii aad gurigaaga dhex dhigatid ama barkintaada hoosteed dadka madaxa u wareero aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay ayay haddii saliid ahaan tahay iyo haddaad ku unsanaysidbo waa qaacinaysaa dadka qaar way gubaan laakiin gubitaanka waxaa ka fiican inaad biyo ku karkarisid oo biyaha aad ku unsatid sidoo kaleeto hergabka ayay aad iyo aad ugu fiican tahay waa ka hortaga hergabka iyo caawitaanka badana anaga sidaas umana qaano waxaa rajaynayaa inaad ka faa'iidaysa doontiin anigaba intaas oo dhan uma ogeen sidoo kaleeto anti influenza waaye sidoo kaleeto hergabka ayuu ka hortagaa micnaheeda sase u dhigmataa cuduro badan ayuu u wanaagsan yahay سبحان الله inta laguma soo koobi karo waa cajiib runtii waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta inta aad daawo iyo kimikaal aad u ordi leedeen ka faa'iideysta dhanka qurxinta ayaa kuu soo haray timahaaga haddii aad marsatid سبحان الله ama aad biyo aad karkarisid ku rusheysid tintaada dhirirkeeda waad la yaabaysaa sidoo kaleeto qurxintane aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay dadka waqtiyada hore rumaaniyiinta iyo masar boqorada naagta ka ahayd ilaaha boqor ah Cleopatra la dhihi jiray biyihiisa inta loo karkariya ayay ku qabaysan jirtay sida jirkeeda qurux uu u noqdo markii aad ku qabaysatid waxaa la sheegay maadaama saliid ay ku jirto jirkaaga inuu dhaldhalaalayo oo wax oo qaleel ama dildilmo uu lahayn سبحان الله marka inta laguma soo koobi karo intaasoo dhan aniga aad iyo aad waxaa oga helay hadduu uu qofka ka caawinayo sixirka iyo jinka iyo ishabo muddooyinkan badan isha aad iyo aad ayay usoo badatay qofka asigoo oo kaski aheen ayuu maasha allah ma dhahayo qofkaaseeti kadibna ishii ayaa ku dhacayso qiso isha ah ayaan mar dhow idin soo wadaa oo idinka xitaa aan la yaabi doontiin marka haddii aad isleedahay ishaada way kulushahay mar walba afkaaga ha ka bixinin inaad qofka walaalkaaga masha allah dhahdo videogeedii intaan ayaa kusoo gabagabaynayaa haddii aad videogan ka heshay fadlan ila soo wadaag ra'yigaaga iyo waxyaabaha aad ka faa'iiday siina sheer garee inta aan videoga video la mid ah ku kulmeedhan waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidaas iyo ammaan allah.